كلمة التقوى ابن عباس وحيري وكلمة التوحيد ويان كلمة التوحيد وكانوا أحق بها وأهلها بإلهيري إن كلمة إيمانك إخلاصك قلبك إن كوك الله ديسنون قلبك دقننا بإلهيري أهل بيوها ينو حقنا وأولها ينو أقل من بإلهيري وإذا قيل لهم الناس آمنوا كما آمن الناس أي أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم سيدا كواس إلهي أرميين marka uu rumeeyay la yiraahdo ilaahay sida kuwaas ilaahay u garteen ilaahay u garta kuwa mithaalka loo soo qaadanayo waa asxaabtii nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam marka xuquuqda ilaahay nagu leeyahay xaq ugu horeeya waa maxay waa ilaahay macrifadiisa jannada adduunyaduna waa ilaahay garo jannada aakhiraduna waa ilaahay aragtidiisa oo nabigeenu alayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yiri markay muuminiintu ay jannada ay galaan ayaa ilaahay jalla wa ala ku oran doona turiiduna shay'an azidukum marabtan maaragtaan waxaan jannadan ahayn oo inaga maqan oo inigu daro markaas muuminiintii jannada la geliyo oranayaan alam tubayyid wujuhana ya rabbi miyana wajiyalkayga noo iftiimin wa tunajjina min an-nar naartaadina miyana naga badbaadin oo naga ilaalin wa tudkhilna al-janna jannadaadina miyana nasiinin ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa haray markaas la oran doona ha fayakshifu alhijab dadna markaas ilaahay kashfiga ilaahay iska qaadaya hijabka fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadar ila rabbihim bu nabigu yiri ahla al-jannah lama siinin waxadooga looga kalgacayl badan yahay ilaahay tabaaraka wa ta'ala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa jannadii dhanay bay halmaamayaan jannadii bay iloobayaan naciimtii jannada ay halmaamayaan marka ilaahay wajigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan lidalika culamadii rabbaaniyiintu waxay yiraahdeen war adduunyada ninkii janno doonayo waa ilaahay garo garashada Soomaalidu ilaahay ay taqaanaan ma hata la doonayo waa garashadii saxaabadu ay ilaahay u yaqaaneen Soomaalidu ilaahay waa naqaanaa buu kooran laakiin miskiidka markuu ka baxo waxa uu doono iskaga hadlay dadkeena maanta waxaad moodaa masjidka markay soo galaan in la yiraahdo muslim baa tahay dibadda markuu u baxana waxaad moodaa halku kabaha ku gashanayo ayuu diintiisina ku reebaa war masaajidka markaad soo gasho si aad ilaahay uga baqayso ee muslimiinta u salaamayso ee muslimiinta u ixtiraamayso ee dadka aad ugu naxariisanayso ee masjidka xaqiisa aad u ilaalinaysid ee laba masjidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan hadaad aragto aad u leedahay war meesha waa masjid ilaahay ka xishooda soo ma nidhaahdo bad masjidka wax ku iibinaya hadii la arkano waxa leeyahay war meesha waa masjid dibadda oo la baa waxaad iibinaysid qof baahan hadii masjidka laga arkano waa u naxariisanayna diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo diinta ilaahay naga doonayo ee ilaahay aad ugu nasteexayn ee nabi maxamed aad ugu nasteexayn ee aymada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad masjidka soo gasho aad danaynaysid ee jeceshahay ee quraanka akhrisanaysid ee ducaysanaysid ee muslimiinta ixtiraamaysid ee culimada si fiican aad u salaamaysid ee culimada aad wax ka dhageysanaysid ee masjidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid ee masjidka dadka aad ku ixtiraamaysid diintaas la rabaa inaad dibadda ula baxdo ma aha sheekada dibadda taala masjidka la soo gale bal waxa la doonayaa diinta masaajida inoo taala inaan dibadda ula baxno dibadda ku muujinaa la inaga doonayaa masaajidka ayaa la magaaladana hada huwa sida aad u leedahay masjidkan ilaahay baa leh markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan waa soo tahaaro qaadan kabahaaga meel fiican baad dhigan dadkana waad salaami si adaab iyo ixtiraam la masjidka ku soo gali waa ducaysan oo baahidaada ilaahay baad u sheegan nin taajira ayaa masjidka soo galo ducaysanayay nin ay qaraabo yihiin oo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayay xafiiskiisina markuu tagan waa laga celiyaa wuxuu yidhi masjidkee buu ku tukadaayo masjidka halkaa ku yaalo ku tukadaa baa la yidhi masaajidkii buu dhex fadhiistay markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniin iska jiro ilaahay ku xidhan moogtaa oo ilaahay cilaaqo la leh iska alla bariya markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibadda ku sugayaa ilaa dhinacu ka soo galay buu arkayay
markaasuu wareegaayo markaasuu arka ninkoo ducaysanaya haddana uu yar wareegaayo ninkoo weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya markuu ka soo baxay buu ku yidhi baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi annaka yahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi manakaad nagaga dhumanaysaa meesha soo bax buu ya allah ya muslim taajirku ilaahay buu u baahan yahay miskiinkuna ilaahay buu u baahan yahay madaxdu ilaahay bay u baahan yihiin dhalinyaradu ilaahay bay u baahan yihiin shucuubtu ilaahay bay u baahan tahay ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan ilaahay waan u baahannahay lidaalika masaajidka diinta aad ku dhaxaysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay ilaahay aad ugu dhex baryaysay eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa miskiida dibadda ula baxaad u leedahay ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaadid ilaahay bay arkaya ilaahay bay maqlaya يا أركايا لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير خلقه سميل كستيجوغان كأوجد أركايا وإلهي هذا إله كما قد صدر يعلم سر وأخفى وحلابتهذا كجرة وأبيه walaalkay adiga sirtayna dhaxmartay ilaahay waa ogyahay Safwan bin Umayyah ayaa Umar bin Wahab ninka la oran jiray ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Makka ay joogaan waa zamankii nabigeena kaleey salaatu wassalaam waqcadii dagaalkii Badar baa laga soo noqday 7 gaaladana waa laga laayay 7 gaala ana nabigu waa qafasho uu xiro uu qaatay labadanna waa qaraabo Umar bin Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 7 kala xiray Madiina loo qaatay buu ku jiraa xilli waqti dhahira ay tahay oo magaalada Makka waa magaalo kullu dadku ay kala seexdeen ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay dhagax agteeda wada fadhiisteen markaas ay ka soo qaateen waqcadii dagaalkii Badar dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay marka Umar bin Wahab baa yiri haddaan maanta anigu aan heli lahaa